بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنت وعن وبنكسن دا وديال حلقا ويوتيوب كينا قلقا وراركا واحد كسو دواتان وراركي يوجد دنبيا يا سوماليا قضابادا نديس وجود من دونانا وحاكا من نقن دونا رجل وزاري محمد حسين رابلي ومركي يوجوه الرئيسي وضياشا قربهار ري لكل مي وحا لقا وضها اللي لحي يتبنك كرسي اهتالا مقالة داسي قوام الله صوصا ريا يا نديس وجود من دونا كدب كلان كاسي sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa maamulka gobolka Gedo si gaar ah gudoomiyaha gobolkaas ee dawladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban waxa uu wacad ku maray in marnabaana la aqbali doonin in gobolka Gedo ay koonfurta Soomaaliya uu cagiisa soo dhigo madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe qodobadaas ayaan idin soo gudbin doonaa ayaa diyaar tahay markii kugu horeysay aad soo booqato YouTube-kayna galka wararka waxaan ka dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe ino saarto muuqaalkan like aad ino saarto asxaabtaadana aad u sheer gareyso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kala mid aan u yeelano waa aga ka diyaarino ka bilowno ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobi ayaa markii ugu horeysay kulan gaar ah waxa uu la qaatay odayaasha gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya kulanka oo markaa isagu looga hadlay arrinta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa markaa isagu ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roobi oo si gaar ah markaa isagu kala ula kulmay niraadee ugaas Maxamed ugaas Haashi odayaal markaa uu hoggaaminayo kulanka ayaa waxaa looga hadlay doorashada garbahaari sidii ay ku dhici lahayd isla markaana looga gudbilaa caqabadaha ka hor gudban doorashada 16 kursi ee taala magaalada garbahaari ee xarunta gobolka Gedo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa horey waxa uu si toos ah markaa u sheegay in gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya xal dhibaanada doorashadooda lagu qaban doono uu doonayo in si gaar ah markaa loogu xiro arrintaas madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si ugu soo ragasho gobolka Gedo waxa uu ka dejiyay ciidamada tiro badan oo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ciidamadaas ayaana sidoo kale waxa markaa la wareegay gudoomiyasha degmooyinka Doolo Beled Xawluuq iyo sidoo kale garbahaar iyo xarunta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya afartaas gudoomiye ee degmooyinkaasi markaa iyagu hoggaamiya ayaa dhamaantoodba waxa yihiin xubno markaa aad ugu dhow madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana sidoo kale ku jira gudoomiyaha degmada Luuq oo horey u sheegay in markaa isagu uu yahay shaqsi markaa si toos ah ugu xiran Villa Soomaaliya isla markaana diidan wax walba oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lidikaayay gudoomiyaha gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa dhigiisa arrintaas ku raacay iyadoo sidoo kale haatan suuragal ay tahay in gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya uu ka dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa kale ee daraawishta dawlad goboleedka Jubaland oo sanadadii la soo dhaafay dadaal aad u xoogan ku bixinayay qaabkii markaa maamulkooda loo hoosgeyn lahaa gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ballan ku qaaday in la hirgelinayo heshiiska 17-kii Sebtembar uuna sidoo kale dhammaynayo caqabadaha doorashooyinka ee ka hor gudban in lagu qabanayo garbahaari oo aysan sidoo kale ka hareynin deegaanada labaad iyo markaa doorashooyinka lagu qabanayo garbahaari ayaa waxay tahay magaalada labaad ee loo qorsheeyay in lagu qabto doorashada xal dhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya deegaanada maamulka Jubaland hadii loo fiiriyo waxaana sidoo kale haatan si habsami leh xarumaha labaad uga socota doorashada xal dhibaanada golaha shacabka maadaama magaalooyinka qaar iyagu sidoo kale doorashooyinkii lagu soo gabagabeeyey garbahaari ayaa waxaa taala ilaa iyo 16 kursi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaana sidoo kale maamulka uu hoggaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe uu si toos ah u doonayaa in gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya maamulkiisa loo isgeeyo arrintaas ayaa sidoo kale waxay dhaawac aad u xoogan ku tahay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muddo sanad ka badan qaab sharci darro ah isaguna ku dhex fadhiyay weli gudaha ee Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale xulafadiisa ayaa waxay doonayaan inay booban 16 kursi ee taala garbahaari arrintaas ayaana sidoo kale waxaa loo wakiishay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya qaybooda kala duwan dhowaan ayaa Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo yeeshay odayaasha gobolka Gedo si gaar ah garbahaari kuwa kasoo jeeda iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxauna sidoo kale Farmaajo uu dalbaday in 16-kaasi kursi si gaar ah isagoo loogu xiro talaabadaas ayaana sidoo kale waxaa aad uga soo horjeeda oo hata ma diidan madaxweynaha dawlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo odayaasha gobolka Gedo kasoo jeeda ee Farmaajo la kulmay ayaa sidoo kale waxaa markaa iyagu ay qaadeen go'aankaas isla markaana wax u geeyeen gudoomiyaha gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ee markaa dawladda federaalka Soomaaliya uu magacaaban Axmed Bulle Gareed waxayna sidoo kale ka dalbadeen in markaa isagu u dhaqan geliyo go'aankaas ay kasoo qaadeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo odayaasha gobolka Gedo kasoo jeeday ee Farmaajo kulanka gaarka la yeeshay ayaa dhamaantoodba waxay ahaayeen xubno markaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaraabo dhowlaha
talaabadaas ayaana sidoo kale waxa ay noqotay mid marka dhaawaca uu xugun ku ah damac ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ee ku aadan inuu xaliyo gobolka gudaha koonfurta soomaaliya sidoo kale waxa ay dhaawacaysa dhismaha maamulka jubbaland oo sidoo kale loo diidan yahay inuu gaaro gobolka gudaha koonfurta soomaaliya si gaar ah magaalada garbaari oo ay taalo doorashada 16 kursi ee magaalada garbaari marka lagu qaban doono madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo sidoo kale axmed maxamed islaam axmed madowe isaguna ah madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland ayaa waxa u dhaxaya khilaaf aad u xoogan kaas oo isagu sidoo kale soo jiitamayay tan iyo markii maamulkaas axmed madowe mar kale loo doortay doorashadii ka dhacday magaalada kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka jubbaland waxaana sidoo kale wararku intaas ay kusii darayaan in haatan uu diyaargarow aad u xoogan loo gelayo qaabkii markaa loo kala boobi lahaa doorashada 16 kursi ee taala magaalada garbaari iyo xarunta gobolka gedo kismaayo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dhigeeda waxaa ka socday doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyadoo sidoo kale madaxweynaha maamulkaas axmed madowe uu dhowr jeerba sheegay inuu doonayo in gobolka gedo ee koonfurta soomaaliya maamulkiisana loo isgeeyo kismaayo ayaa maalintii 15 waxaa lagu qabtay doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka iyadoo sidoo kale si toos ah markaa loo boobay doorashada kursiga tirsigiisu yahay hoobta 72 uu doonayay cabdulaahi cali raage oo ka mid ah xubnaha madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo aadka ugu dhow islamarkaa inuu ku magacaaban la taliyaha arrimaha doorashooyinka farmaajo cabdicali raage ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha sida indhan la-aanta madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo u taageerayay sanadadii lasoo dhaafay haatanna dadaalka aadka u xoogan gelaya waxaana sidoo kale isagu u dhowaan u qorsheeyey in uu gaaro magaalada kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka jubbaland madaxweynaha maamulkaas axmed madowe ayaa si toosa markaa waxa uu diiday in cabdicali raage uu ka dego garoonka diyaaradaha ee magaalada kismaayo tallaabadaas ayaana sidoo kale waxay noqotay mid markaa loo arkayo in si gaara isagu loo beegsanayo waxaana sidoo kale loo ogolaaday inuu kasoo dego kismaayo inkastoo markii dambe loo diiday waraaqada amniga iyo midda kale ee markaa loo bixiyo in qofku uu yahay musharax u taagan qabashada xilka musharaxnimo ee doorashooyinka kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sidoo kale cabdicali raage ayaa go-aankaas ka carooday waxauna sidoo kale cabdicali raage hoosta uu ku xariiqay in markaa aysan suuragal lahayn in gobolka gedo ee koonfurta soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo gacantiisa laga bixiyo maamulka jubbaland oo loo dhiibo waxauna sidoo kale isagu uu kismaayo kaga dhawaaqay kacdoon ka dhanaa maamulkaas axmed madowe uu hogaamiyo warar leelayo ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in haatan uu diyaargarow aad u xoogan loo gelayo qaabkii markaa loo wajihi lahaa tallaabo walba oo madaxweynaha maamulka jubbaland uu u qaado dhinaca gobolka gedo ee koonfurta soomaaliya gobolka gedo oo ay taalo doorashada 16 kursi si gaara lagu qaban doono magaalada garbaari ayaa maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu doonayaa in si toosa isagu markaa isku hoosgooyo laakiin taas ayaa sidoo kale waxaa aad uga soo horjeeda ra-iisul wasaare roble madaxda dowlad goboleeda dalka qaarkood iyo sidoo kale siyaasiyiin ka mid ah golaha midooda musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa si aanan gambadlayn waxa uu sheegay inuu doonayo in la hirgeliyo heshiiskii dhacay 17 sebtembar ee kaas oo isagu sidoo kale looga dhammaynayay ama markaa lagu doonayay in aanan markaa lagu carqaladaynin doorashooyinka waxauna sidoo kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble uu sheegay in qasab ay tahay in garbaari lagu qabto doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayay wararku tilmaamayaan inuu doonayo in gobolka gedo ee koonfurta soomaaliya maamulka jubbaland gacanta loo geliyo laakiin taas ayaa waxay tahay mid markaa caqabad ku noqon doonta madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo doonaya in gobolkaasi isagu si gaar ah markaa isku hoosgeeyo ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo sidoo kale axmed madobe ayaa waxay yihiin laba shaqsi oo markaa iyagu saaxiibo dhow ah islamarkaana doonaya in daaqadda laga bixiyo maamulka uu hogaamiyo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo odayaasha la kulmay ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa sidoo kale waxay ku qanciyeen ballanqaadkaas waxa ayna sidoo kale iyagu igu mahad celiyeen sida uu soo dhoweeyey islamarkaanina cabashadooda markaa uu dhegaystay odayaasha dhaqanka gobolka gedo ee koonfurta soomaaliya ee ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble la kulmay ayaa sidoo kale waxaa markaa iyagu ay hoosta ka xariiqeen in gobolka gedo ee koonfurta soomaaliya ay ogol yihiin in lagu qabto doorashada iyagoo sidoo kale aada uga soo horjeeday in axmed madowe halkaas uu sidoo kale gaaro wararleelayo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble lagu wado inuu gaaro magaalada garbaari ee xarunta gobolka gedo islamarkaana isagu halkaas uu ka hirgeliyo qabashada doorashada 16 kursi ee taala magaalada garbaari halkaas oo iyadu sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafayba walaac aad u xoogan laga muujinayay in lagu qabto doorashooyinka ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa tegi doona magaalada garbaari markii labaad maadaama garbaari kol hore u gaaray inkastoo markaas ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble wax natiijaha uusan kusoo dhammaynin kulamadii kala duwanaa ee markaa xalka loogu raadinayay arrinta gobolka gedo ee koonfurta soomaaliya gobolka gedo arrintooda ayaa la xasuustaa inay tii markaa fashilka kusoo gabangabaysay doorashada
أما نراد إيه شركة كده على مجال ذا كسمه يو أما مجال ذا روس مرابي حرونت الدولة جبلات كجل مدوب تاس يانا صدق كل واحد نقطي من مركع عقبات كل نقطي مدحونا وقت يسود ما ضيع سامالي محمد عبد الله فرماجو قدومي أمام مركع جبل كجدو أحمد بول الجريد ورئيس جارة بحجي أيار واحد وقال ضيد ورشة اللي هي تبنك كرسيات على قدام مجال ذا جربار يحرونت جبل كجدو قواس ويجو صدق كل أيار هريين مرن نادي حجن أحمد بول الجريد أيار واحد وشاع كقاضي إن مسؤولية أقوين إسارن تاي رئيس الوزراء حكومة الصومالية وحنا صدق الأوت المامي إن لو بهني هاي إن دورش يكاد عدم مجال ذا جرباري حرمت قبل كاسي قدوميها مامل كقبل كجدو هذا الكيسسي وطايا صدق الأوحة أو حصي إن مامل كهان إديار وين قبل شدة دورش ذا كراست تعلى جرباري وحنا صدق الأوت حصي إن دورش ذا يبدع دونته أما إيو كل دونته صحر أي حلال أي يعني جهدي أدي ودي سكر سوني بقولك وبقولها أيان قبا دورش ذا إني كذا عيسو جرباري وحنا صدق الأوت أي إن أي مركز صحر أي حلال ay ku soo bixi doonaan ayuu sidoo kale si raaciyay dhanka kale gudoomiyaha ayaa hoosta waxa uu ka xariiqay in haatan aysan waxba ka wada shaqeynin ama marka aysan wax wada shaqeyn kala dhixinin maamulka uu gaamiyo axmed madobe isla markaana cid la dooranayo ama cid la doonayo in ay marka wax ka raadiso ay tahay dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble hadalkiis ayaa waxa uu ku soo hadayaa iyadoo maamulka ku meelgaarka ay maamulka jubaland axmed madobe uu gaamiyo dhawaan uu shaac ka qaaday in marnaba aan doorasho lagu qaban doonin magaalada garbeer iyo xarunta gobolka gudo waad ku maasan diinaa wasaad muuqaalkana diitaay markii kugu horeysay soo booqato youtube kana galka wararka waxa ka dalbanayna youtube kaas waxa kala muuqaalkana like aad u sarto asxaabtaadana aad u share gareysaa saaxiibo wanaagsan oo adiga kala mid aan u yelanaan ku maasan tahay daawashadaada.